waxaa runtii sida la sheegay munaasabadan ay ahayd inaan muxuu ahaa laba ujeeday lahayd midna inaan si guud dhallinyarada halkan joogta quruxda badan ee soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ka socda waqti la qaato halkan isku aragno ku sheekaysanno maadaama halkan aan nimid ayay ahayd midna waxay ahayd si gaara inaan ugu mahad celiyo saaxiibo qiimo badan oo waqti adag nala soo shaqeeyey oo halkan jooga welina hawsha sii wada aada iyo aada bay u mahadsan yihiin intay hawsha ka qayb qaadatay inta kaleeta asxaabta ay halkan joogteena soo karaameeyey na soo sharfay iyaguna waa mahadsan yihiin intaas ka sokow waxaan rabnaa annagu inaan musharixiinta iyo dadka tartama ay sii barno iyadoo weli aan natiijadii kama dambaysta la ogaan in lasii dabaaldegi karo oo lasii farxi karo inaan maaragtay farxadda iyo muxuu ahaa qalaac cuudsigu uusan ahayn keliya marka la guulaysto ama natiijada ugu dambaysa la gaaro muxuu ahaa qofkii mas-uul soomaaliyeed ah ee meel taga ee dad soomaaliyeed ee muxuu ahaa mudan la kulmaa wuxuu mudan yahay inuu waqti siiyo intaas ka sokow waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinkaga mahad celiyo garab istaagaadii muujiseen iyo sida muxuu ahaa qalbiga furan ee doonistayda iyo damacayga aada u soo dhoweyseen intaa ka sokow waxaa runtii iiga qiimo badan ee muxuu ahaa musharaxnimadayda in halkan aan imaado oo dhallinyaradan soomaaliyeed oo aqoonyahanka ah oo caawa jooga magaalada gaalkacyo aan kulanno sheekaysanno isbaranno maadaama aan nahay dhallinyaro soomaaliyeed oo leh masiir mid ah oo ku wajahan dalkooda runtii waxay ahayd sharaf bay ii tahay qiimo weynay ii tahay si gaar ah magaaladan oo ahayd magaalo colaado waqti badan ay soo ragaadiyeen inaan arko dhallinyarada labada gedi ee magaaladan ay ka kooban tahay oo halkan wadcaweynaya caawa iyadoo maaragtay waqti saqdi dhexa ah dabeecado kaleeto cajiiba oo magaalooyin badan oo maaragtay dalka aan ka jirinna leh sida la ii sheego halkan la iiga sheekeeyey waxaan rabaa inaan si gaara idinkugu bogaadiyo dhallinyarada magaalada gaalkacyo isku duubnidiinna iyo sida aad wada jirka nabadda iyo horumarka magaaladan uga shaqaysaan waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala haddii ilaahay idinkii sida rajadeedu ay tahay kursigaas aan ku guulaysto fursad waxaan u heli doonaa in aan hogaamiyo dareenka noocaasa inaan ka dhabeeyo oo aan ku shaqeeyo isagoo ficila inkastoo aanan ku jirin dadka muxuu ahaa aaminsan haddii aanay xildhibaan noqon inay curyaamayaan oo aanay shaqay karin oo aanan maskaxdu shaqay karin haddana waa ka fursad badan tahay marka meeshii talada laga gaaray muxuu ahaa qofku uu fadhiyo waxaan rabaa inaan idiin sheego aragtida laga haysto baarlamaan soomaaliyeed dadku markay caadi u maqlaan waa laba arrimood waa baarlamaan mucaarida oo waxa dowladdu waddo ku weerara iyo baarlamaan muxaafida oo waxa dowladdu waddo si indhala-aana u difaaca labadaas arrimood dadka soomaaliyeed way adag tahay inay u arkaan marka qof xildhibaanaya uu bodiumka ama meesha baarlamaanka laga hadlo uu soo istaago inuu maslaxo ummadeed wado dadka waxaa hore uga soo dhacaya nin mucaarada oo la yaqaano oo loo arko inuu si aan miisaanayn dowladda u carqaladaynayo iyo nin muxaafida oo isaguna si aan miisaanayn ama gabar muxaafida oo si aan miisaanayn iyaduna dowladda u difaacaysa sidaas waa ka weyn tahay mas-uuliyadda baarlamaanku waana ka qoto dheerta waana ka miisaan iyo mugweynta baarlamaanka dadka soomaaliyeed ay soo doorteen ee dadka soomaaliyeed matalaya waxaa laga rabaa in baahida dadka soomaaliyeed ay si dhaba u matalaan oo si dhaba ay uga jawaabaan oo maxay tahay taasi baarlamaan loo arko sharci loo keenay oo lasoo diyaariyay inay sugaan ama inay maalin arrimo siyaasadeed laisku haysto mooshin keenaan ama inay miisaaniyadda ansixiyaan intaa waa ka fogta korjoogtaynta dowladdu waa in shaqada qaranka ee u taalla dowladda lagula xisaabtamo laguna hago inay fuliso iyadoo aan wax kasta ka bilaabanayn kuna dhammaanayn in wax la dumiyo taasina waxay u baahan tahay aragti mas-uuliyadeed oo baahida ummadda ku jaangoysa shaqa maalmeedka baahida ummadda waa midaan idiin sheegay oo ay ka mid tahay maxaa ummaddeenu ugu baahi badan tahay maanta nabadgelyo waa inaan wax kale laga shaqaynin oo lagu mashquulaa in dadka soomaaliyeed ay nabadgelyo helaan oo welwalka iyo cabsida amni ee ay ku soo toosayaan ay ka baxdo maxaa ku xigi kara faqri dadka soomaaliyed faqriga haya dhaqaala daraa hayso duruufaha faqrigaas ay abuuraan mar kastana waa ku wareegsan yihiin in laga shaqeeyo sida dadka soomaaliyeed shaqola-aanta iyo mushkiladaha faqriga ee haysta ay uga bixi lahaayeen
وحيابها صون نقضوا أما أبارو كمديهين أما دادتكو كمديهين يو حيابها لمت كا يعذر هذا صون نقضوا سيدا حلو وهلي كرئن لقى شقاي خلافات كسياسية دلك الرجادي الله سبحانه مركزته أما دولة دي دحيس كده جنتها أما دولة هيرر كذي محوها كلا إيس كده جينهين وحي أبها أنتهاي إن عرقت الله كان لوجو جي وأن السجن إن أي واحد نرجع كم إذا نقطها مال لوجو حكمية رويال محاكم إذا علاقات عالمية هي سياسة دجن ومحوها رمي الدبديد وأن دبيش ودودين دجن دور دنتين نكون جانجو أن إنا يالن وحاصل المسؤولية يقرشو كفلاً يعني ضد سي لأيك أرهن تازوفو كري كرأي أباهيهين مركز سيداس أيان وحان لدن كدو يرقلين يا ضدك الصومالية دا أدنكو أغوه الرئيسان دا ليردان وحالقا ربا إني مسكح دو دا إياه بفكر كو دا بدلان أو أح إن أي ضدك أي درسدان يقول ياشا أود درسدان كل حساب تمان ويحا أود درسدان إني أوها ياني إن كالاتو كلينا أينا كسيمين iyaga laftirkood doorka ay leeyihiin ay qaataan oo aragtidooda iyo fikradooda muxuu ahaa ay midayaan marka arrimaha noocaas ah oo masiiriga iyo kuwa kale oo badan oo caaw halkaan aan uga hadli karin ay kaliya ayaa waxa mustaqbalkeena bedeli kara oo naga leexin kara jidkii dibka ahaa ee waalidkeena nagu soo koriyeen oo ay wax nagu bareen inteena fursad u yeesheen inay wax barato oo u horseedi karta arruurteena in ay nolol ka duwan mid aan ku noolnahay ay ku noolaadaan hadda adiga maanta cabsi ku nooshahay oo aad fakhri ku nooshahay oo aad walwal ku nooshahay oo aad iska sii sugto aadan ka fikirin war adiga waaba kugu dhacday sidee cunugaagu uga badbaadaa ama cunuga uu dhali doono uga badbaadaa haddii aadan u fikirin aabba sax ama tihid ama hooyo sax ama tihid amba aqoonyahan sax ama tihid marka mas-uuliyaddaas ayaa dhammaanteena saaran إن شاء الله تعالى واسكوب بدنان دونا وواذا قوليسان دونا هدي إلهي راهدو دروف غارة ونقر ريبيسة أمان نقو حريسة إنان وذا شقيننا مجري دون تهدي إلهي راهدو مغالدا إن شاء الله تعالى وحن رجينا إنان كسو نقو نقضو إنا سيدا سوو حرانتين سوو حراتان دذالك النسيب بديسان إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا غران كان إنه قام وناكسان نقوحلو دادك مسؤولية دمحوها أما قبطي أما دوني ينا كوا قبطان إلهي كو قوليو كوا دوني ينا كوا خير كبادن أو دالك يددك هو ناكسن إلهي ينا أمد وصو صار آدي أدبادو مهات سنتين دمانتين مركة لوايدين مهات ألينا يا وكم مهات سنتين دارين كينا إيو محوها قرب استاقين إيو ولالتين نمدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتك يكار كوكو هذا الكيادي كأنفع بلاس xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha